gobol iyo heer degmo iyo asxaabta qiimaha badan ee safarka dheer u soo galay kulankan inay isugu yimaadaan naadiga aynu maanta martida u nahay ama aynu la dabaaldegayno toban guurada kasoo wareegtay kulankii ama aasaaskii naadiga anfac iyo bahda warbaahinta iyo dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Intaas kadib, maanta runtii waa maalin weyn oo dhammaanteen farxad badan inoo ah inaynu iskugu nimaadno gobolka ugu fog Somaliland, innagoo asxaabta iyo dhallinyaradu ay ka yimaadeen gobolla aada u fogfog, iyagoo la dabaaldegaya isla markaana xusaya garab joogsanaya asxaabta qiimaha badan ee naadiga anfac oo yegleelkii iyo aasaaskii naadiga in la sameeyey laga joogo 10 sano. Runtii marka ban la sameynayo naadiyaasha akhriska ama kobcinta maanka iyo halabuurka dhallinyarada, dardaaranka ugu weyn ee inta badan la siin jiray wuxuu ahaa joogteynta howlaha aynu bilaabayna inaynu joogteyno ama ku dhabar adeegno ama duruufaha kala gedisanaya man doona aynu u adkaysano. Waxaan filayaa maanta waa cashir weyn in naadi la aasaasay 10 sannadood oo lugihiisa ku taagan yahay. Runtii kulamadii la odhan jiray ku adkaystay yaanu inaga baabiin iyo joogteeye baa maanta meesha ka maqano. Waxay cashir iyo tusaale wanaagsan runtii u tahay wax walbo si wanaagsan loo aasaasay inuu aada u waaro. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa asxaabta qiimaha badan ee kulankan soo abaabulay, isla markaana muddada dheer kobcinayay maanka iyo garaadka iyo isdhexgelinta bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan noo rajaynayaa naadigeennu inuu waaro shaqada wanaagsan ee ummadda u hayana uu halkaa ka sii wado. Naadiyaasha noocan oo kale maaha uun akhriska inay kobcinayaan, maanta waxay muujiyeen inay sidoo kale kobcinayaan isdhexgelinta bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan arkayo dad aad u kala tiro badan oo midba meel ka yimid, iyagoo xusaya isla markaana qiimeynaya qiimaha ay leedahay dhallinyaradu iyo isdhexgalka bulshada iyo runtii la dagaalanka qabyaaladda, iyo in dadku ay yeeshaan waxyaabo midayn kara oo ay ka mid tahay naadiyaashan aynu maanta haysano oo kale. Aad iyo aad bay farxad weyn u tahay inaynu kulankan maanta soo xaadirnay. Dhammaantii waxaan noo rajaynayaa maalin wanaagsan, hambalyo naadiga anfac kulanka iyo runtii aasaaska muddada dheer soo qaatay. Ilaahayna waxaan nooga rajaynayaa inuu noo waaro sanad walbana aynu muddadiiba mar halkan isugu aragnay innagoo sidaa u kala duwan, innagoo joogna gobolkii faca weynaa ee awowyada ee gobolka Sanaag ee ceer gaabo, inaynu muddadiiba mar sanoo kale isugu aragnaana waxay muujinaysaa qiimaha uu leeyahay isdhexgalka iyo isku socodka iyo ishelidda ay dhallinyaradu dhexdooda yeelaan. Aad baan idin bogaadinayaa, aad baan u faraxsanahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Waqtigu waa iska gabaabsi, uma baahnin haddii Ilaahay nafteena u daayay inuu waxyaaba in maadaama intii hore waqtigu inaga lumay inuu xagga dambe inagaga lumo khudbadaha iyo doodaha weyn soo koobi doono haddii la idhaahdo. Haddii Ilaahay nafteena u daayayna intaynu joogno maankaynu tuujin doonaa wax badan oo macno leh ayaynu halkan haddii Ilaahay yidhaahdo gobolkana inta marta